maamulka gobolka shabeelaha hoose iyo saraakiisha ciidamada amisom ayaa waxa ay yeesheen kulan looga hadlayay arrimaha amaanka warbixinta waxaa muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga nimca maxamed bashiir gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose oo kormeer howleed ku tagay qayb ka mid ah gobolkaasi ayaa kulan looga hadlayay amaanka guud ee gobolka shabeelaha hoose waxa uu deegaanka carbiska oo ku yaala duleedka degmada afgooye kula qaatay saraakiisha ciidamada amisom ee ku sugan halkaasi Abdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo kulankaasi ka dib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada amisom uu kala hadlay xoojinta amaanka guud ee deegaanada ay gacanta ku hayaan iyo waliba sidii gacanta Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu faahfaahin ka bixiyay xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada Afgooye oo qayb ka mid ah uu fatahaad ku sameeyay wabiga Shabeelle waxaa laga hadlay kulankii ugu horeeyay amniga see nimanka khawaarijta argagixisada loogu nadiifin karaa macnaha waa gool Shabeelle hoose runtii inta gacantooda ku hartay inta magaalooyinka ku jiraan waxa go'aan aan ku gaarnay maxaa ku jira waa sa qaadanay in nimankaas maxafal cirib tiro ninkii isoo dhiibi waayay sanad iyo bar laba sano ku dhawaad waayay إلى اسمي دابيانو إلى اسم برايم ماهن وحكى له مهرين سأل اللي قال مركو هنا طلاب الشرق وين كان قادنا كان إنسان سين الصوب بادية السودي بانري عيبة ملها كو كلو لكن وهذا ما ليس مرين لا وحرير عن لين وجرا وبراو هاتو كتوري سبلا هاتو غريولي هاتو بولو مرين هاتو لكن انت كلو ديدي لقا عبيكتي ويكش اللي دونا نمع محمد بشير صومالي جنرال مقالة مقدشو